jiri si anigu saddex bii habeennimay ahayd goorti waxaanu qarxeen markaa gariir xooga bay sameeyeen arrinkaas markaa samaday mariyeen wuxuu sidaa roobabka jira maarkaa onkodo kale iyo u gariiba dadku way wada sase dadka qaarna way arkayeen waxay yidhahdeen dusha xagga bari inaga yar xigtay cadamay ka xigta xagga bari qurxo oo kale oo buuraleeda ku dhow ah ayay wuxuu marayeen bay yidhahdeen adiba ta sama samada sanaa eeta saddex faliiloo cadcad bay bixiyeen kuwii arkayeen habeenkaasoo jeeda saddexdii habeennimo marka meelay laakiin ku dhaceen ma hayna alaanu laakiin faliido xoogii bixiyeen bay yidhahdeen dadka arkay sidaa sawar bixinta anagu aanu ku helay deegaanada goo iyo xidxid oo kale ama ood weyn oo kale intaba waa nalaga soo garxay waan arkinayna ilaa arsheeh tuulada la yidhaha adigu habeenkaasi maxaad dareentay anigu waan hurdo waxaan gamay labadii habeennimo laakiin mid agtayda jiifa baa dareema oo cararayba gariirkii waayey markaa dad badan baa laakiin leefu arkaayo wuxuu wax weyn bay hayo bay yidhahdeen sabca samaawaad bay marayeen waayey marka faliidho xoogay bixiye laba saddex faliid bay bixiyeen saddex jeerna way gariireen bay yidhahdeen dadkii arkaayay dabeeto meesha xagga bari ee burcaniga xigtoo kale ahan buuraleyda lagu dhowo agtayada ahaa deegaankayga ah markaa meelay ku dhaceen weli alaan uma hayno dadka ilaah oo dhan baan weydiinay dadkuna way wada sheegeen maamulka degmada ood weyne oo idin maamusha wax xidhiidha ma la samayseen intaaba way nala soo hadlayeen waana noo yimaadeen degmada gobolka ood weyne waa noo yimiba markaa walxaasi miyaa la raadinayaa ilaa hadda ilaa hadda haa maa dadku way raadinayaan reer miyigu barta ku dhacay waxaas weli alaanun uma hayaan sida danabka oo kalena waa ahaa cirkooda ka soo dhaco kale marka laga yimaado wararkaasi adigaad haysa iyo kuwa dadku ay sheegayaan wax intaasi dheer oo faahfaahin oo la hayaa ma jiraan maya dadku gariirka iyo intaa mooyaane wax leef weli meeshay ku dhaceen arkay ma hayno weli laakiin weli waa raad goobayna aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa salaan cadami oo madax ka tuurada la yidhaahdo ina cadami oo ka tirsan deegaanka ood weyne ee gobolka daadmareed.